bankiga salaam somali bank oo ka jawaabaya codsiyada bulshada baahinayna xarumaha uu ku leeyahay muqdisho ayaa qayb cusub ka furay agagaarka trebiano nawaaxiga isgoyska taleex degmada hodan ee gobolka banaadir gaar ahaan dhismaha tcc xaruntan cusub ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool degmooyinka waaberi hodan iyo xamar jajab dadka meheradaha ganacsi ku leh aaggaasi kuwa socotada ah si ay uga marmaan in meel masaafo ahaan ka fog ah ay u aadaan adeegyada bankiga qaybtan cusub waxaa ku dhammaystiran dhammaan adeegyada bankiga sida samaysashada koonto cusub lacag dhigashada iyo la bixidda a t m iyo mastercar munaasabadda xariga looga jirayay xaruntan oo loo diyaariyey qaab casri ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay bankiga cabdilfataax maxamuud xuseen oo ah subarfaysarka xarunta cusub ee bankiga salaam somali bank oo si guud uga warbixinayay furitaanka xaruntan cusub ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay haqabtirka baahiyaha bulshada ay u qabaan adeegyada bankiga iyagoo ka heli kara meelaha ugu dhow sidaas awgeedna looga furay agagaarka isgoyska taleex qayb cusub oo bankigu leeyahay oo macaamiishu ay ka heli karaan adeegyada shirkadda waxa waaye cabdifataax maxamuud xuseen ahna subfaysarka guud ee xarunta cusub ee trebiano waxaan ummadda soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa inaan ka furannay xarun cusub isgooska taleex gaar ahaan dabaqa dheer ee t c c waxaan si gooni ah macaamiisheena ugu bishaaraynaynaa adeegyada guud ee bankiga in ay ka heli doonaan xarunta cusub ee bankiga soo dhowaada xarunta cusub kusoo dhawaada waa maasantiin qaar ka mid a macaamiisha bankiga iyo ganacsatada ka ag dhow halka laga furay oo ah dhismaha t c c ayaa soo dhoweeyey xaruntan cusub ee laga furay agagaarka isgoyska taleex ee magaalada muqdisho asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigoo ka mid a macaamiisha salaam somali banki oo maanta waxaa ku faraxsanahay in xarun cusubna looga furay taleex oo waxay ku mahadsan tahay salaam somali banki mar kasta siday kastamarka baahiyadooda ugu jawaabtay ee codsiyadeena nagu jawaabeen inu noogu soo dhaweeyeen xarun adeegeeda aan si dhaqsila ugu imaan karno oona ka heli karno aadaa ugu faraxsanahay waana ku mahadsantihiin magacayga cali maxamed cali wacalman jasr waay marka anoo macaamiisha bankiga ah oo na lagu soo dhaweeyey oo laga furay maantana xarun macnaha lambar afar marka waa ku mahadsantihiin aadaan kale na lagu soo dhaweeyey maasha allah marka xarumihii kale oo kalena kolley waa furiyin tanna waa lagu soo kordhiyey marka intaasaan dhihi lahaa bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaa ka mid ahay ganacsatada ku ganacsato buildingkan t c c building ee qeybta kalena ka degan tahay hormuud iyo salaam bangi waxaan ku faraxsanahay inay maanta meeshaan ay ka furan tahay salaam bangi oo awal hore aitankeeda iyo markaa meelaha wax ugu doonan aan ku qabnay fogaanteeda haddana meeshaan ay diris nagu leeyihiin oo wax walba aa meeshaan ku xalisan kartid marka aada usoo dhaweynaa salaam bangi bankiga salaam somali bank ayaa leh dhowr adeega oo bulshadu ay uga mahdiyaan kuwaasi oo kale ah adeega a t m adeega swift oo kuu sahlaya in dalka dibaddiisa lacago aad u dirsan karto lagagana soo diri karo adeega baybal iyo adeega e bank oo kuu suurtagelinaya adiga oo bankiga aadan tegin in aad la socoto dhaqdhaqaaqa koontadaada waxaana bankiga uu qabtaa muraabaxa maalgelin adiga oo isticmaalaya adeega e v c ga shirkadda hormuud ayaa waxaad lacagtaada toos ugu shuban kartaa koontadaada aad ku leedahay salaam somali bank zakariya axmed muuse t v ga shabelle muqdisho